kulanay wada yeesheen midooda qoomiyadaha banaadiriga iyo beesha mursade kaasi oo looga wada hadlayay isdhexgalka labada booleed ee walaalaha ee deris wanaagu ka dhaxeeyo ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankani ay yeesheen labada beelood ee walaalaha ah ayaa waxa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood. Ugu horeyn kulankaasi waxa ka hadlay ambassador Murudi Golof, waxaana uu ka hadlay inuu soo dhaweynayo isdhexgalka labada beelood ee walaalaha ah iyo wada tashiga labada beelood inay yeeshaan. Aqoon duca wasna qaadan sanadna waxa weeye cadaalad inay dowladda oo sheeg inay kasto inay jabaday nardana diriga isa qaadan dad suuga ana baadiga goor baadir hal shaqada ku jiro anuu kan joogi waxaan jabeynay macbud ay u shaqeyno la amar bana qoray asa wal qadar kan day haasil ma roonay waan kala diri معنا ماشي لك سورة فرحوا بعنا إكتاس تحوق كوة رساوة قوة البراتب سد كان محاول جيدة كزمان معاول جيدة حوق الوزة وإنه مصرية فرقية وحدة معاوة حقا دوين كاسة حوق وزة فرحوا بعنا نزدعات معوائز قويتك إزدعات رئيس الزارة هنا يتأيش وغروبتا ومساوكا المجيدة السبعية Sultan Umar oo ka mid ah salaadinta dhaqanka beesha Mursade ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu yahay kulankani mid muhiim u ah labada boolood ee isla markaana ay wada jir u raadsan doonaan xaq ay ku leeyihiin siyaasad ahaan dawladda Soomaaliya. Dadkii maanta soo dhaweeyay waxaan nimadii dambi samanti aan maanta ka toosnaa soo dhaweeyay fuuti ay noqoto taa xusuus weyn oo raagta waxa ka maareeyna runti waxay ahayd gogoshaan gogol ka horreysaana waan degno laakiin idinka new year team oo naga ficnaatiin alxamdulilah rabbil caalamiin iyadana waxaan qabaa waa way ahayd inaan goorta ka isarka waxdan ay ka dhexeeyaan dagaal ka dhexeeyo dan baan oo sadan ka dhexeeyo laakiin waxaan moodaa un tuufinta ka jooga oo ka maga dhigay qof kasta intiisi ay meerta ku riixday waana ogtiino hadda literatuur baan baa la soo maray xabaada baan baa la soo maray kitaab baan baa la soo maray weli arrintu waa taaganta maalin walba waxaa lagu jiraa ya qaylo aan dhammaan qaydaan aan dhahay cabaad aan dhammaahin waana dareemi kartaa ummadda kulli ummaana maalin waa ka soo soconaahay rajeynaa insha allahu tacaala inay soo soconaahay dama kan nuxurkii aan u soo noqdo aad nagu yirteen runtii amaga shaqsiyaanteyda dareen weyn ay gelisay aad u faraxsanahay yacni aan dhiimayn karo dayd cabasho tahay cadaadana anagu waa soo arag waa naqaa waxay tahay hadday isgarabtaan faa'iida ka qaadato waa naqaa magaata oo ayadana waxaa waaye waxaanu nuxurkiina warkiin wuxuu ku amray cabasho cadaadaro iyo isgarabsi la-aan marka beeshan aaday waxay u ogtahay beesha banaadiriga waxay isu yihiin xaqa ay iyagu leeyihiinna inayna diidanin ninka la yidhaahdo waa aadaad aniguna waa aaminsanahay idinkuna waxaan u malaynaa inaada shaki badan ka qabno waxaase jira wax hadda eedo ay ku qabaheen waxa laga qaba karana insha allah waa laga qabanaa xasan calaq ayra beeshaanu ka dhashay dowladdana ra-iisul wasaaru ka yahay waxaad dhihi karta marka intuu fiirahayo beeshaanu hadda iyo beesha reer xamar waxay xasan beeshaanu aysan ku aynin reer xamar ku qabin
beeshaan ku maqan laakiin magacaas aan idin kuna dhinac ka shinsiisin aan kuna dhinac ka shinsiin waxay u baahan tahay marka dadka taduurka adduunyada waxa waaye waa la socdaa markii oo xoogaa miir la helo oo qaab loo socdo la helo waxaa la rabaa marka in farsamada in laysku xido waxaa laga yaabaa hadda inaad meesha beelaha khamarde qaar ka mid a inaad la soo kulanteen nimankaana reer tolkeyd fadhiga oon fadhiisanayo waxaan rabnaa inaan isdhexgalno oo marsada iyo banaadiriya inaan isdhexgalno arrimaha bulsha wax kasto inaan isugu dhawayn arkaa annaga banaadir haddaan nahay hawo wakti baa ka maqneen xamar qof idinka xiga mar idinka runtu isku sheegay marka waxaan idinku xusanayna walaalayaalow gacanba mar baa la barkadaa annaga guddi ayaan qabnaa oo 49 oo shuura ah 13 oo leegada wax xusuustiin aan malaynaa kulankani oo ay soo agaasimeen kulankani ayaa wuxuu ku soo idlaaday is-afgarad iyo isfaham dhexmara labada beelood ee walaalaha ah.